amma kan magacay ga guliyo subandigo taariikh muwayno oo mugida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhexsaada maqadada madiba waa madaxda soomaal madiba waa mudanka xidid wadadki minniyo maqamka lafa anigu waxaan ahay markaan kuu sheego abtirsimadayda waxaan ahay nin mise dhariic ah oo dira waa muuse maxamed xiniftiri mahadir nin waxaan ahay mise dhariic ah oo dira ninka ma dhibaan waa nin maxamed gurgaartaa ninka tumaalkii waa nin ka soo jeeda yeman iyo carab ninka hawle waa nin majeerteera ninka moogtahay hawraarsame ninkan moogtahay kuwan dega dhagaxbuur reer wardheeraho waa rag hawraarsame ma reexaana daawadayaal soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan muuqaalkan waxaan ku dul istaagi rabaa hees uu qaaday fanaan fanaaniinta soomaaliyeed ka mid ah heestaas oo loo qaaday beesha gabooy heestan ayaa waxay noqotay berihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey hadda aan ku jirno inay dadka dhan social media isticmaalo odayaal iyo dhallinyaro iyo fanaaniin iyo tiktokaro dadka dhan inay soo qaataan ee iska duubaan ayay keentay dad badan ayaa waxaa isweydiinayaan heestan maxaa looga dan leeyahay maxay dadka saan ugu soo duubayaan maxaa jiro waxyaalo badan ayaa la isweydiinayaa horta intaan heesta guda gelin ama muuqaalkan si oga ka sii hadlin beesha madhibaan horta sida loog yahay waa beelaha soomaaliyeed beelaha ugu sharafta badan hadda markaad fiiriso meel kastay joogaan waa dadka keliya maanta intii soomaali ay dhibaatada dhex maraysay beesha bis ah afkooda laga nabadgalay gacantooda laga nabadgalay oo maanta la dhihi karo beelaha soomaaliyeed beelaha ugu sharafta badan waaye haddii la dhaho lambar on beesha gelaysa horta waa beesha madhibaan marka soomaalida ayaa laakiin waxay ka aaminsan yihiin beeshaas wax khalad ah oo hadda aan meeshan kusii faahfaahin karin maadaama ay yihiin beesha beelaha soomaaliyeed ugu sharafta badan ayaa waxaa dhacda marka heestaas markuu soo saaray fanaanka oo isla beeshaas gabooy u dhashay in markii heesta uu soo saaray uu beeshiis ku ammaanayo inay marka ummaddii soomaaliyeed dhan ama fanaaniintii dhan iska soo duubaan ama odayaashii wax kasta ciyaalkii tiktoker waxaas dhan inay ku daataan waxay ku tusaysaa marka beesha sharafta ay ku dhex leedahay ummadda soomaaliyeed dhexdeeda ay ku dhex leedahay dad ayaa laakiin si khaldan wax u turjumay oo yidhi beeshan saasay waxyihiin laakiin beeshan gabooyey waxaad arkaysaa maanta inay tahay beelaha soomaaliyeed beelaha ugu sharafta badan ilan intaano ruux ah qalbigooda hal hees qabiil ku kasbaday lama helin oo qabiil hees loo qaaday oo intaano ruux ay iska soo duubayso weli maan arkin waa noo dhiman tahay laakiin beeshan waxaad arkaysaa inay tahay beesha adduunka ugu sumcadda fiican uguna rikoorka fiican uguna waxqabasan meel kastay joogaan oo dadka soomaaliya dadka ugu horreeya yihiin waxay ku tusaysaa waxaan aniga hadda u leeyahay ama korka aan ka saaray maahan ummadda soomaaliyeed ayaad arkaysaa ruux kasta oo maanta meel kasta joogo ama meel internetda joogo ama khad isticmaalo ama caan ah wuxuu iska soo duubayaa heesta beesha gabooye loo qaaday xitaa waxaan arkaynay xalay siyaasiyiin iska soo duubay ee heesta ku baashaalay marka waxay ka mid tahay ilan heesta maadaama ay tahay hees qabiil lagu ammaanayo in qabiilkaas isaga ah uu qabiilka qabiilada ugu soomaaliyeed ugu sharafta badan inuu yahay ayaad meeshaad ka arkaysa horta waxaan leeyahay beesha gabooye hambali maadaama aad noqoteen sanadkan beelihii soomaaliyeed beesha ugu fiican oo maanta laga hadlo ama maanta social media haysato meel kasta aad furto heesta beeshan ayaa haysato marar badan ayaan arki jirnay heeso loo soo qaado beelaha ama qabiilo lagu soo ammaano laakiin wax iska lulamaan arkin intaan ka badan waxaa la dhihi karaa waa waxaa jabiseen rikoorkii sanadka sanadka haddaan ku jirno wax aan ku haysto male xagga rikoorka io markasta ani horta waxaan leeyahay beesha hambalyo cid kasta oo beesha hormarkeeda jecelna waxaan leeyahay hambalyo guuleysta oo hore u socda oo ismuujiya markaan magacayga guud iyo aan soo bandhigo
taariikhda maxaddada wuxuu yiri waxyaalo badan ayuu ka hadlay madhibaan wuxuu yiri waxa waaye waa beesha wuxuu yiri waa madaxda soomaaliyeed waxyaalo badan ayuu ka hadlay fanaanka haddaan inta kuma soo koobi karo fankan iskuma fiicnin laakiin heesta markaad fiiriso ama aad dhamiso ama aad dib u dhegaysato ayaa waxay ku tusaysaa inay tahay beesha gabooye beelaha soomaaliyeed beelaha ugu facag weyn ooguna wax soo saarka fiican ilan hadda adduunka waad aragtay annaka hadda wax kastoo loo keeno dibida ayaan loo keenaa wax kastana waxay nooga imaadaan china iyo meelo kale nooga imaadaan bal ninka ka warran maanta wax kasta isaga soo saaran karo oo haddii uu u baahdo haddii dhar isaga uu leeyahy rabo uu soo saaran karo uu soo saaran karo kabo uu ku socdo soo saaran karo wax kasta uu rabo hadduu soo saaran karo ka warran ninkaas waa dowlad madax bannaan marka ummadda soomaaliyeed markay aragtay beeshan waxqabadkeeda iyo khibradda ku jirto iyo waxtarka ay ummadda u leedahay markay arkeen ayay qareen ilan banu aadniga waa xasid oo waxba iskuma ogolo beeshan gabooye marka waxay noqon lahayd hadday meelaha qaar joogi lahayd ama wadda nabad hadday joogi lahayd waxay noqon lahayd dadka adduunka loo daba fadhiisto oo wax kala soo saara annaka hadda wax kasto dharkantuu nooga imaadaa waddamo kalu nooga imaada laakiin nimankan ayagoo hadda warshadna haysanin oo hadda wax ay bahalkan aysa haysanin ayaa waxay soo saaraan waad aragtay dhar kabay soo saaraan wax kasta adduunka oo dhan bay soo saaran waa injineero oo adduunka oo injineero ku dhashay waay maasha allah waxaan leeyahay horta hambalyo marka beeshan gabooye waxaa la dhihi karaa waa beelaha soomaaliyeed beelaha ugu sumcadda wanaagsan uguna fiican maadaama aad arkayso dadka soomaaliyeed oo dhan inay gilgeleen hal hees oo bis ah oo lasoo qaaday heesaan u gelgishay haddii marka heeso badan lasoo qaadi lahaa maxaad u malaysay soo qaadi lahaayen qabiilada kale waan aragnaa intaas sanad kasto waxaa lasoo saaraa dheer dhowr heesood ayay soo saaraan laakiin cid iska soo duubayso iyo cid ka hadlayso iyo cid saa u fiirinays mabalha nimankanna hal hees oo bis ah uu hal fanaan oo ayaga ka mid uu soo saaray ayaa soomaalida dhan jidbo ku riday oo sida iyagoo bahalka loo shida habeen kasto ay la soo dhacayaan ay tiktok isaga soo duubayaan taasna waxaan leeyahay waa beesha guusha ay gaartay ani beesha waxaan leeyahay horey u socda hambalyo intaasoo ruux oo dad arkaysa muuqaalkooda in soo daayay waxay saa usugu lulayaan ama ay saa usugu ciyaarayaan wax kale maahan waa heestii loo soo qaaday beesha ani marka waxaan leeyahay beesha si kastoo haataba waa in wataa horumar wanaagsan ayaan leeyahay bahalaana saan ka soo badiyo oo sanad kasta cidda usoo qaada heeso hor leh ama sanadkiiba laba hees usoo saara maadaama aan ognahay gabooye inay yihiin beelaha soomaaliyeed beelaha ugu fanaaniinta badan uguna waxtarka badan haddii la fiiriyo xagga sugaanta iyo xag kaste marka aad fiiriso taariikhiyahan waaye dad badan oo taariikhiyan ayaa ku jiro dad badan oo sidoo kale oo soomaalida dhexdooda magac ku leh oo magac ka sameeyey xag fanaan ha ahaato xag waxtar ha ahaato ayaa ku jiro inaba marka ma ahan beel la xaqiiri karo ama soomaalida meesha ay u malaynayso taallo ma ahan laakiin soomaalida iyadaa cadow isku hesaan ogna isciirsato markay arkeen beeshan wax soo saarkeedii tayada ay soo waddo ay xoogo waxay dhamaan inay saa u yar riixaan ma ahane soomaalida iyadaa cadow isku hesa si kastoo hataa daawadayaal muuqaalka sii sheergaree meel fogna gaarsiiya waxaan leeyahay soomaali weyn ha israacdo hana guulaysato waadna mahadsantihiin.